Cabdixakiin Maxamuud Xasan waxa uu waqti badan ahaa ciyaartooy dhanka kubadda cagta ah macallin kubadeedna ahaa oo caan ka ahaa gobolka Sanaag haddaba waayihiisa nololeed ee dhanka ciyaaraha iyo waliba khibradda uu u leeyahay kubadda cagta waxa uu la wadaagay wariyahana Xamsa Dabaare warbixintaani ayuuna nooga soo diyaariyay aniga magacaygu waxa weeye Cabdixakiin Maxamuud Xasan waxa uu ka mid ahaa ciyaartooyda xulka gobolka Sanaag sanadihii 1980 waxa uu ka qayb galay tartamo ciyaareed oo kubadda cagta ah oo ka dhacay dalalka kala duwan ee caalamka RTN TV oo Hargeysa kula kulmay ayaa ka wareystay waayihiisa nololeed iyo ciyaareed RTN alkan waan ka salaamayaa aniga magacaygu waxa weeye Cabdixakiin Maxamuud Xasan waxaan ku dhashay gobolka Sanaag magaalada Sicirgaabo dugsiga hoose dhexe waxaan ka bilaabay magaalada Muqdisho halkaas oo aan soo barbaaray waan ciyaaraha ka bilaabay waxaan ka bilaabay kooxda B-da Horseed ayaan ka mid ahaa dhalinyaradii halkaa soo barbaartay kadib waxaan u wareegay kooxda B-da ee Muqdisho ee dowladda hoose halkaas kadib waxaan u soo ciyaaray gobolka Sanaag 83kii kadib waxaan ku biiray kooxdaydii dowladda hoose dib ugu soo noqday oo waxaan ku biiray naadiga Patrolka oo Serie A ah halkaas aan muddo ka ciyaarayay ilaa 4 sanadooda kadib waxaan u wareegay kooxda LLBB Genyo iyana sanad baan u ciyaaray Patrolka iyo Genyo waxaan la qaaday min koob ciyaaro badan oo dibadana waan ka qayb galay kadib waxaan u wareegay dibaddan u wareegay halkaas oo kubadeydaan ka sii watay oo aan macallinimadii ka bilaabay ariga Mareykanka koox Tiger United Somali Tigers leeyahay ayaan macallin noqday kaalinta labaad baanu ka qayb galnay inta ciyaaraan ku dhex jiray anigu kadib waxaan soo noqday waddanka Somaliland halkaas oo aan maaragtay gobolkaygii aan dhammaay inaan halkaa wixii aqoontayda aan ku kordhiyo alxamdulillah waxaan noqday 2003 baan macallin u noqday xulka gobolka Sanaag ilaa haddana waan ku dhex jiraa ciyaarihii kooxo badan baan macallin u soo noqdo yaryar Cabdixakiin waxa uu nooga warramay waxyaabihii uu ka xasuusto guulihii ay kooxdiisu ka gaadhay tartamadii kala duwanaa ee dhacay waqtigaasi guulihii aan gaadhnay waxa ka mid ahaa koob Channel Daud la yiraahdo aan qaadnay oo aanu maaragtay ku guuleysanay kadibna aan dibadda u baxnay haddaan dhinaca farxadda ku soo qaado ciyaar aan ciyaaraynay gobolka Sanaag iyo Muqdisho oo lagu furay ciyaarihii gobolada ee 83kii ayaa maaragtay goolka ugu horeeyay aan u dhaliyay kooxda gobolka Sanaag isagoo madaxweynuhu daawanaya ciyaartiina waxay ku dhamaatay adigu 1-1 farxadaan la koobi karin ayay ahayd waxa sii dheeraytaa aan ku sheegay koobka Channel Daud aan qaadnay oo anigu aan qayb libaax ka soo qaatay goolal badan aan u dhaliyay kooxdayda waxa la isweydiin karaa waxa ay ku kala duwan yihiin ciyaarihii kubadda cagta ee waqtigii hore iyo hadda waxaan su'aasha weydiiyay macallin Cabdixakiin oo labada waqtiba soo joogay farqi badan baa u dhaxeeya ciyaarihii hore iyo ciyaaraha hadda waayo ciyaarihii hore waxay ahaayeen dadku way isdhowri jiray oo ma garanaysaa xifaltan baa jiray
anigaygaasi tababarka markaan ka soo baxo tababar gooniya ayaan samayn jiray si aan heer u tiigsado. halkan waxaad arkaysaa dhallinyaradii iyagoo kubad soo ciyaaray ayay suuqooda iska sii gelayaan. in 18 May oo kale koob la qabto oo muddo socdo marka 18 May la gaaro finalka oo kale la ciyaaro 16 June in iyana koob la qabto. in dhalinyarada isdhexgalka dhalinyarada la sameeyo. Xamse Dabaare, Hargalka RTN TV, Hargeysa.